guddida joogtada ee golaha guurtada ee somalilan ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddoomiyaha baanka dhexe ee somalilan maxamed cabdi ibraahim dhoobaale kaasoo ay guddidu guddoomiyaha ka wareysanaysay inuu xog ka siiyo karokaca ku yimid lacagaha qalaad gaar ahaana lacagta doolarka oo somalilan ka gaadha heerkii ugu sarreeyey kaasoo caqabad weyn ku noqday dadka danyarta ee ku dhaqan somalilan kulankaas <laughs> ayaa markuu soo dhammaaday waxaa guddoomiyaha baanka dhexe ee somarilan warbaahinta faahfaahin ka siiyey nuxurka kulanka ula qaatay guddida joogtada ee golahaasika wada alaa xogwaranunbu ahaa waaai awaxaan kicinayaa meeshaa gaadhsiiyey inaan uga waramo unbay ahayd waanisogwaraysanay dhammaan dalkee waa soo galo dhan dolarbaalagu doona waa ka mid